شركن شرايد ay ku qabteen farsamagaalaha degmada Xalafeyn mas'uuliyiintana isugu jiray gudoomiyaha gobolka Sanaag maamulka degmada Xalafeyn saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaa daarana oo amir ay ku warqabaan ciidamada qaranka Soomaaliland isla markaana ay ku amran yihiin wax ka qabashada xaaladda degmada Xalafeyn ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka degmada Xalafeyn gudoomiyaha degmada Xalafeyn maxamed aadan digaale iyo waliba taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland ee soo gaaray degmada Xalafeyn gaashaan la sare baashe fanaax oo ku hadlay afka ciidanka qalabka sida waxayna dhamaantood yiraahdeen taaganahay maanta oo aan dadkayaga aanu mas'uulka ka nahay aanu maqshiinayna awaamir adag oo sheegaysa in wax laga qaban doono cid kasta oo loo arko inay tahay fidmo wale ama amniga iyo nabadgelyada iyo xasilloonida ku haysta dhibaato waxa kale oo in halka looga digaya oo leeyahay aanu ciidanku amar ku qabaan cid alaale iyo cid sidata qori nooc u doona haado mid dhaxda lagu qaato baastoorad ah iyo mid kale oo garabka la sudho iyo mid gaari saaran isla ognahay in lagu haysto dagaamada waxa uu abar u haystaan inay shaqo ka qabtaan oo aanay cid hebel la loo oran karin cidiga wax yeelan aan cid la weydiinaya jirin waxa kale la laga sheegaya cidii wax u geysata iyaga waxa qaba cidisa laga qaadaya qofku haba lagu dabagelaya guriga haba lagu dabagelaya lagaga hari maayo askariga qaran ama nooc kasta ha ahaadee waxyeeladiisa ee sir la soo istaagay awaamirta u qabsoomi waaya waxay faray yihiin inay waajib qad qaataan waxa kale shacabka aan leenahay waa aragtan dhibaatada dhacday cidina ma iman cid ina soo weerarto sabab ina soo weerarto ma jirto dadkeenii wada yeelay ee deegaanka ahaa ay saxaabaha sanadkii 9aad iyo 10aad ina maraya wax laga xishoodaa weey umadina weyna nacday guud ahaan saaka xasiloonida degmadu guud ahaan waa nabadgelyo magaalada gudaheeda iyo miyaduba ma jiraan ciidamo urursan oo beeladyo oo saaka isor fadhiya ilaahay baa mahadda iska leh mahadda labaadna waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka qaranka noocyadiisa ka duwan ama booliis ha noqdo ama military ha noqdo ee sugay amniga degmada sugay waanu u mahad celinaynaa mar labaadka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Xalafeyn ee aanu mas'uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna qof qorisita aan la arki karin qof qorisita aan la arki karin hawlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mid ah degmada waxaanu leenahay tallaabay qaadayaan ciidanku waxaanu leenahay wixii aageysataana idinkaa qaba wixii ciidanku geystana cid loo raacaya ma jirto haddeerba ha loo dhigo nuglaado ciidanka ha lala shaqeeyo waxaanu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka ay la shaqeeyaan oo u dhagan nuglaadaan oo awaamirta iyo tallaabooyinka ciidanku qaadayaan iyagu ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaanu faraynaa labada dhinac waayeelkooda ta kale waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada degan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa sidoo kale meelihii dhufaysyada laysaga dhigtay waa la baneeyey saaka waxa weeyaan magaaladu way furan tahay ma jirto saaka meel aanu cabsi ka dareemayno ama aanu khalkhal nabadgelyo darro aanu ku ognahay haddaan ciidanka qaranka nahay halkan waxaanu nimi amni gurmad oo ka dhacday degmada Xalafeyn oo aan anugu islahaynta Xalafeyn maanta ayaan ka dhacaan la isku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacday ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo imikan aan ku amrayna oo ay haystaa jeebada ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn qofkii qorisita inay ka qaadaan hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan amarka waanu haysanaa waa ku shaqaynaynaa waa lagu dhaqmayaa idina waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan ilaahay idinkii ilaahay ma laguma keene haweenku inuu nala shaqeeyo in raggu nala shaqeeyo in dhallinyaradu nala shaqeyso in waayeelku nala shaqeeyo in nin garbeedku nala shaqeeyo tiinaa ku jirta dhammaantiin bay ku jirtaa hana nala shaqeeyo ciidanka halis barbar taago taana shacabkaan leh ta kale waxaan soo jeedinayaa magaalada Xalafeyn gudaheeda degmada ninka taaganahay waa aragtaano dee magaalada dagaal ka dhacay dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay rag iyo dumarba qof walba gurigaaga adiga xorotag nabadgelyadaada annaga ka mas-uula qof walba gurigaaga adiga xora oo aan cidda ka baqayn ilaahay mooyaane guriga ku soo noqo haddaad meherada haysatay furo haddii aad caruur wax baranaysa waxa ku barato haddaad shaakaraan saa qabso qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdayay meheradiisi
dib kala anagu ma wadan nabad aan ka shaqeynno nabad aan kala shaqeeyo dadweynaha waxaan ku qosayna la shaqeeyaan waxa kala farriin u direyna oo qashi labada dhinac laakiin waxaan u direyna in baaq odayaashood ay maadaan oo la shaqeeyaan odayaasha oo qashi labada dhinac in la shaqeeyaan oo inay maadaan oo iska yee berber taagan oo ku kalsoonahay awooda ciidanka qaranka haday yihiin booliska iyo haday yihiin militaryga oo gurmad noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira waan u mahadnaqaynaa waana soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ah inay arrintaas oo afjarideeda ka qayb qaataan taa dadka inta ka baxsan degmada Ceelofwayn baan odhanaynaa degmada Ceelofwayn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa ku wargelinaynaa carabka ku adkaynaynaa in allaa tallaabo laga qaadi doono cid allaale cidii lagu arko gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istaber waxaanu awoodkeeyay awaamiirtaasi isadaa oo sheegay qoriga lagu qaato garabka waxa ku xiga mid gawaadhi la saarto noocu u yahayba qofka lagu arko ciidanka waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku haboon ka qaadaan waxaanu u sheegaynaa oo ummada Soomaaliland marag uga dhigaynaa golayaasha qaranka kala duwan marag uga dhigayna inaan cid allaale cid loo raacaya jirin waxa la caadeystay halkan waxyeelaynta ciidanka qaranka waxa la caadeystay in maalin walba fadqalala iyo fowdo loola yimaado waxa la caadeystay in rasaas nool nool lala dhaco ciidanka qaranka iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kala kala hayn halkan qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan waxaanu leenahay cid walba arintaa ku kacda waxa uu xirxidmaya ehelkooda waayeelkooda cuqaashooda dhammaan intii ay qusayso baa u xirxidmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidanka mid aan ku daraya waxa weeye iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegay ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharci ka qaadaan dadkan liidinta caadeystay laamiga inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu haboon ka qaadaan taasa amar u haystaan waa caatul dariiqnimo weey waa caatul dariiqnimo diinta islaamka iyo mid kale toona fasaxmayso in wadooyinka iyo maxaan ku raadaa meelaha muhiimka ah ee la isu marayo la wax yeelayo la taabto taana waxaan doonayaa waxaan damaanad qaadaynaa ammaanka qof walba oo ku sugan degmada Ceelofwayn waxaad xor u tahay inaad ka ganacsato meheradaadii furato ku shaqaysato argagax la'aan aad ku noolaato